wararkiinu ka helayno magaalada muqdisho ee caasimadda dalka ayaa sheegaya in madaxda dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ay kulan la qaateen musharixiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Isimaatiikan ayaa ka dhacay guriga madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari oo madaxda u sameeyay afur. Wararku waxay sheegayaan in kulanka looga hadlay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan mudukordhinta dhowaan ay sameeyeen xildhibaanada mudaxiladkoodii dhammaaday ee golaha shacabka. Xagaa qaar ayaa sheegaya in midowga musharixiinta iyo labada madaxweyne ay ka qaateen go'aan rasmi ah mudukordhinta, taasoo ah in la aqbalin oo ay si wada jir ah ugu soo horjeestaan. Waxaa lagu wadaa inay soo saaraan warmutiyad ku saabsan go'aankooda. Xilli horey maamulka Galmudug ay u cadeeyeen inaysan aqbali doonin wixii ku saabsan mudukordhin loona baahan yahay inay doorasho la aado. Haddii ay dhacdo in labada madaxweyne ay ka soo horjeestaan, waxaa u badan in ay mudukordhinta ay fashil ku soo dhammaato.